qodobada ugu doorka roon ee aan idiin ku hayno wararkeennana waxaa ka mid ah mustafa cajar oo garabkiisii onlf u sameeyey sanduuq dawarsi ah cusub, itoobiya oo tbrf ku eedaysay inay cadcad u jareen wasiirkii maalgashiga dowladdii kumeelgaarka ahayd ee tigray, dabrasiyon oo sheegay inuu dagaalku bilow yahay, iyo tbrf oo soo bandhigtay maxaabiis soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, chanaalka subscribe-sa gambaleelka furo si aad u hesho xogaha ugu dambeeya. Fideoga like-sa, sheer dhaho asxaabtaada la wadaag, wixii komantiana xagga hoose lagu reeb. Ku soo dhowaada qodobadii wararka oo faahfaahsan. Madaxweyne Mustafa Cajar ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ugu dawarayo garabkii uu onlf ka soo saaray ee uu xisbigiisa bb ku soo daray ee hayaala xaamud oo ciise ah uu guddoomiyaha uga dhigay. Wuxuu sameeyey Mustafa Cajar sanduuq dawarsi oo uu ugu magac daray sanduuqa tabarucaadka dhibanayaashii tbrf, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu sanduuqani yahay mid wax loogu ururinayo garabkii onlf ee reer isaaq, beesha ciise iyo makaahiil ka koobnaa eeyna cajar hunguriga ku raacay. Kadib markay dowladdii mustafa cajar u weyday waxay xataa kirooyinka guryaha iskaga bixiyaan, ayaa wuxuu u sameeyey mustafa cajar nooc uu shaqa abuur uga dhigayo laakiin bahdil iyo dawarsi ku ah. Wax dhibana ah oo in wax loogu qabto sanduuqan loo sameeyey ma jiro, ee niman baa la rabaa in la iskaga jeediyo oo ay kirooyinka iskaga bixiyaan kadibna ganacsi ku samaystaan si ay miisaaniyadda dowladda oo reer cajar ku filanna ay uga sii jeedsadaan, karistaaga maalin walba taaganna ay u joojiyaan. Mustafa cajar dhibanayaal uu wax u qabto iyo sanduuq uu u sameeyo iska daaye garabkiisan onlf ee uu xisbiyeystay ayuu xafiis u kirayn lahaa meeshuu hantida shacabka uga xalaaleeyey. Sanduuqan waxaa la sheegay inuu furihiisa hayn doono garaad kulmiye oo ah dhiigyo cadka ummadda soomaaliyeed ee maanta ahna calooshiis la ciyaar aan garaadnimo u kalmin oo jaajuus u ah mustafa cajar. Haddaba waxaan ummadda soomaaliyeed ee deegaanka deggan ku wargelinaynaa inaysan ka qayb qaadanin sanduuqan cusub ee ay ina cajar garaad kulmiye iyo onlf qaybta dabaqii tedhi ku muranta ay u samaysteen inay dhiigga iyo dhacaanka yar ee ku haray ummadda inay kaga nuugaan. Gaar ahaan ganacsatada deegaanka waxaan u sheegaynaa inay sanduuqan xaaraanta ah ka feejignaadaan oo aysan hal shilin ku darsanin, maadaama aysan dan ummadeed ku jirin ee rag camal la'aan ah guryo loogu dhisayo inta magac ummadeed la huuliyo si loo hado ummadda oo wax qaban looga dhigo. Haddaba la soco, lacagta aad sanduuqaas ku darsato akhriya adduunba waa cadaab aad horumarsateen. Mayalka adag ee tbrf ayaa soo bandhigay koox dhalinyaro soomaaliyeed ah oo ay sheegeen inay dagaalkii waqooyiga ka qayb qaateen oo maxaabiista dagaalka ay ku qabteen ka mid ah wakhti xaadirkana ku jira gacantooda, iyagoo weliba ay qaarkood dhaawac yihiin balse u eg in la daweeyey. Wiilashan maxaabiista soomaaliyeed ah ee tbrf dagaalada ku qabatay ayaa qaar ka mid ah sheegeen in lagu khasbay dagaalka iyagoo eritriya tababaro ugu xaraysnaa sida ay tv-ga dw sheegeen. Shalay ayay ahayd markii dowladda maraykanku xaqiijisay in ciidan soomaali ah ay ka dagaalameen waqooyiga itoobiya laguna qabtay gudaha itoobiya. Wararkayagii shalay
ayaan idin kula wadaagnay inay jiraan maxaabiis soomaaliyeed oo ay TPLF ku qabatay dagaaladii waqooyiga Itoobiya ka dhacay iyo inay muuqaaladooda soo bandhigi doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay jamhaadda TPLF inay cadcad u jarjartay wasiirkii maalgashiga dowladdii ku meelgaarka ahayd ee deegaanka Tigray ka arrimineysay biraha kooban, kadib markay TPLF dib ugu soo noqotay caasimada deegaankaas maqala ee Tigray. Madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka Tigray, Dr. Debretsion Gebremichael, oo hadlayna wuxuu sheegay inuusan dagaalku dhammaanin ee uu hadda uun bilow yahay, halka madaxweynaha Itoobiya Sahle Warqe ay sheegtay inay deegaanka Tigray qayb ahaan uun ciidamadii dowladda kala soo baxeen balse ay goobo badan weli ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, iyadoo shirkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay laga soo saaray inaysan xataa ciidamada axmaradu sii joogi karin deegaankaas.